waxaa dhacday gudoomiyaha asoo wax kale la damacsan ama wax ani aan sheegi karin hadda ama aan si kale ah asoo la damacsan wuxuu sameeyey gudoomiyaha zoom wuxuu ku raadiyey dad weligood aqalka aan imaan dadkii goobjoog ahaa oo joogay aqalka dhammaan waa ka tegey wuxuu raadiyey dad oo weligood aqalka aan imaanay iyo dad mar walba iska maqan oo dibadda iska jira wuxuu ku raadiyey zoom gudoomiye ku-xigeenadii ayagoo aqalka fadhiyo habeenkii masajaa lasoo diray masajida gudoomiyaasha loosoo diray gudoomiye ku-xigeenadan ma loosoo dirin gudoomiye ku-xigeenadii ayagoo sidii caadiga ahaa shirka guddiga joogtadaa jiro markii oo lasoo sheegay dhammaan waxay isugu imaadeen aqalkii aqalka markii la imaaday shirkii aqalka ahay horta waa la qaaday guriga waxaa la geeyey gudoomiye cabdixanshaa la geeyey shirkii meeshaa la geeyey zoomkii dadkii iyo wixii dhan meeshaa laiskugu keensada ugu dambeyntii waxaa la dhahay warqadaa soo baxday warqadaasoo oo hadda meele ka soo baxday iyo gudoomiyaha saxiixiis asoo ku qornaa annaga aragnay waa yaabnay gudoomiye ku-xigeenadii iyo xogeyadii oo meesha fadhiya ugu yaraan aqalka sare waxaa joogeen 22 sano taraa joogeen dad dibadda joogo oo weligood aqalka aan imaannaa meeshii lagu soo darsado waxaa la dhahay warqad sharci dara oo xeroosaadkan laga tegey wax walba sharci aqalkaas 3 sano uu ku shaqeynaya iyo dhowrka bilood oo lagu tegey meesha ka soo baxay marka waxaan rabaa inaan war ku dheeraado ma rabo meesha meel kulul waaye markii la qaybinayay guddiyada qaabaa lagu qaybsaday gudoomiyaha isagana waa ka warhayaa dadka gudoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaha iyo xogeeyayaasha dad iyo deegaanay matalaan marka in adiga oo gudoomiye ku-xigeenkii markii gudoomiyaha uu maqanyaha leh oo shaqaynaya ama xogeeyihii markii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ay maqan yihiin shaqaynaya ada haddii aad ka tegtid oo gudoomiyihii dibadda joogiba aa raadina aa dheeda meesha waxaa laga tegey xeroosaadkii iyo dadkii iyo deegaankii qofkii uu matilaay dhammaanna waa laga tegey taas marka waxaan rabaa arrintaas suurtagal maahan wax oo qof ibnaadan uu qaadan kar maaha annaga waxaan rabna waxaa waaya dowladnimo